kulankani ay ahaa bulshada ku nool dhamaan degmooyinka gobolka Shabeellaha dhexe looga wacyigelinayo ka hortaga tallaalka cudurka dabaysha hadii ay si habsami leh u qaataan faa'iidada uu leeyahay hadii ay qaada waayaan dhibaatada ka dhalan karta kulankani ayaa si wada jir ah waxa uu soo qaban qaabiyay wasaaradda caafimaadka ayada caafimaadka duuga WHO UNICEF iyo shirkadda Farjano iyo waliba waagarada ku nool gobolka Shabeellaha dhexe ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jawhar goorin waxa halkaas ka bilowday qodobooyinka loogu talagalay waxaan halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xagaradkii ka soo qayb galay kulankaasi waxaan halkaas ka hadlay Yaquub Siido oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Farjano wuxuu ku dheeraaday muhiimadda tallaalka cudurka dabaysha oo bulshada u leeyahay sadarteeda cudurkan ee dhaqaatiirtii iyo dadkii aqoonta u lahaa khibrad u lahaa ay tilmaameen in uu yahay cudur ka hortag ma aha ka dabatag aanan lahayn sadarteeda waxa loo baahan yahay dadka bulshada haweenka odayaasha culimada diinka inay garbaha isqabsadaan gacanaha isgashadaan si markaas cudurkaasi looga hortagi lahaa oo ilmaha loo sii lahaa labadaas dhibcood ilmaha 5 sano ka yar oo qaban karo ay tahay haddii kiiska la arko la soo gudbiyo wacyigelin la sameeyo oo dadka weli dad baa jir aaminsan barnaamijkan oo mowduucan haddii ilmaha tallaalka la siiyo inay ka jirinayaan laakiin ma oga faa'iido ay leedahay bacliin almar'u adun lima jahil qofku wuxuu san aqoon adab u yahay ma garan karo marka barakallahu fiikum kii waxaan maanta rabaa kiiskan wixii kiis ad aragtaana cidda ku shaqada soo gudbiya dadkan wacyigeliye ee ka dhaqiiciya inuu barnaamijkan uu yahay barnaamij aad u fiican reer Jawhar waxay ku guuleysteen wacyigelinta ay samaysay reer Jawhar odayaashooda macalimiintooda maxay lahayd inta aqoolaada ee reer Jawhar wacyigelinta ay sameeyeen guul weyn ay ku gaareen guushaas waxaa muujinaysa haduu ilaahay naga badbaadiyey cudurka xun oo dilaaga oo ilmaha 5 sano ka yar maxaduu ku dhaco dhibaato weyn gaarsiinayo mar hadduu ilaahay naga badbaadiyey sidoo kale waxaysan halkaas ka hadlay Cali Xasan oo ah wakiilka WHO ee gobolka Shabeellaha dhexe waxaan isugu wada nimid marka waxaan codsanayaa oo nagaga codsanaa mar kale in tallaalku noqdo mid guuleysta sanado badan oo soo joognay halkan iyo meelo kaleba runtii howlihii la qabtay way guuleysteen waxaan rabaa inaan hay-adda Farjano iyo UNICEF iyo WHO iyo odayaasha degmada odayaasha gobolka madaxda gobolka oo isku duuban inay arkaan gobolkooda oo aan laga helin cunug cuuryaana ugu dambeyntii waxaa qudbooyinkii soo gabagabeeyey gudoomiye waxyeelka degmada Jawhar dhinaca arrimaha bulshada Xasan Barrow Bocor maadaama uusan tallaalkan maanta iyo berri maanta iyo shalay uusan bilaaban muddo badan la soo waday waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta la ammaano odayaashii dhaqanka ee wacyigelinta sameeyay sababtoo ah waxaan isleeyahay way guuleysteen mar haddii la leeyahay degmada Jawhar iyo nawaaxigeeda wax kiisa lagama helin alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay uga mahadinaynaa taas kadibna waxaan uga mahadinaynaa tiimkii wacyigelinta ee had iyo jeer u taagnaa in ay dadka wacyigeliyaan